waxaan halka soo dhaweynayaa bara saabkii gobolka awdal ee cusbaa oo isagoon wiigba joogin nagu soo booqday muxuu ahaa halka jeelka cusub. Aad baan ugu mahad celinayaa maayirkii degmada Boorama. Dhammaantoodba waxay doonayaa inay arkaan oo dee wixii ay ka qaban karaan iyo siday wax u qaban karaanba ay nala arkaan. Runtiina waa baahi weyn oo meesha taalla. Markay arkeen jeelkan siduu yahay jeelka magaaladu, iyaga laftooda iyo bal jeelka kale cusubna soo tus si aan u ogaano halka uu marayo, heerka uu marayo si aan u ogaano. Marka waan kusoo dhaweynayaa guddoomiye kusoo dhawow, waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee imika loogu talagalay in gobolka loo dhiso. Gobolkan jeelkiisu waxa weeyaan ilaa Saydac laba gobol weeyaan. Gobol kale oo xabsi kale oo waddan ka jira ma jiro gobolkan ilaa Silil. Labadaa gobol dadka ugaba halkan baa lagu soo xidhaa. Dhibta kaaka taagan aad buu buux dhaaf yahay, dhibaataysu aad bay u badan tahay. Waa jeel gabooy oo waqti hore la dhisay. Runtiina dee waad aragto, waad arki doontaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bara saabka gobolka, taliyaha ciidanka asluubta, siduwaha wasaaradda beeraha, xogayaha gobolka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, jeelkani waad arkaysaa hawshiisu waa bilow. Hawshii meel ka fadhiisatayna dee bal xogtiidan raadinaynaa run ahaantii miisaaniyadda qarankuna ku jiray. Biiska ugu horreeya inay dowladda bixisay dhiskan aad arkayso waana mid loo baahnaa. Jeelka haddaad aragto gudaha ku yaalana waa badnexe. Madaxda qarankuna way aragta oo indhahooga ayay waqtiga shumiyo biyoodku ka dilaacay intay soo galeen 120 qof hal mar sii daayay. Ninka xaaladda dadka arkeen. Marka waxa loo baahan yahay jeelkan bal sidii aan uga howlgeli lahayn sidii aan wax looga qabnaa sida ugu dhaqso badan hawshay noo taalla waa taawan. Awalan kolley waxaanu joognaa jeelkii weynaa ee xukuumadda Soomaaliland ay ka yagleeshay degmada Boorame. Runtii waa bilow oo waynu arkaynaa wadanka foundationkiisii maxaan ku dhahdaa dayrkiisii nidaamkiisa ay wada diyaar ka yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay waxqabadka ballaarne ee xukuumaddu intay xilka haysay madaxweynuhu xilka hayay ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intii ay xilka hayeen 7 sanadood waxyaabihi noo qabsoomay ayuunbay ka mid tahay waxqabadka ballaaran ee muuqda. Runtii baahida inoo haysana aad iyo aad bay muuqataa. Waan dareemayaa, waan arkayaa indhahaygan ku arkay in jeelkani uu ka fargareyn doono ama loogu baahi bixi doono laba gobol oo Salil iyo Awdala. Sidoo kale shubanbiyoodkii berigii dhaweeyta dhacay iyo dhibaatadii weyneyd ee dhacday wuxuu ka ahaa baahiyaadka ballaaran ee aynu qabno jeelkani. Dee qayb buu ka ahaa watan waxaa inoo xaqiijisan in maaragta mas-uuliyiinta qaranka indhahooda ku arkeen sida wasaaradda maaliyadda oo kale iyo madaxtooyadu inay indhahooda ku arkeen islamarkaana ay jeelkii ka sii daayeen dadkii culayska ku haya ballaadhnaa ee maxabiistaha inay ka sii daayeen haddana ay sidii u karoorintahay u buuxo jeelka u buuxo islamarkaana shalay iyo daraad laba qof baa lasoo dhigay oo maxaan ku idhaahdaa shuumbiyoodkii ku dhacay waa shalay iyo daraad oo labadabaan waan ugu tagay dhakhtarka mar walbana dee xanuunku waqti gaar ah ma leh dee markasta oo maaragtay culays iyo u yimaado maaragtay caafimaad daradaas way imanaysaa. Waxaan oran lahaa oo aan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda maaliyaddu ugu horreyso oo runtii aan oran karo wasiiradda ugu waxqabadka ballaarneed intii ay wasaaradda maaliyadda joogtay waxaan lahaa mudane wasiir waad arkaysaa jeelkii waa naga kamaradda ku hayna waa naga dhextaagan baahi weyna waa loo qabaa oo aan dib u dhig lahayn mudane wasiir waxaanu kaa codsanaynaa inaad jawaab degdega naga soo siiso. Qaabkii loo bilaabi lahaa wuu bilaaban yahay, waanu dhexdu marayaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Diyaad kaaga codsanaynaa waanu u yeedhi doonaa waxaan ku dhahdaa shirkadii iyo mas-uulkii qandaraaska qaatay iyo annagoo isku duuban insha allahu tacaala waanu tegi doonaa. Waxaan u gudbin doonaa halkay ku habboon tahay halka maaragtay hawshii nooga dhammaanayso. Aad iyo aad baa mahadsantiin.